يفغاني فيترافيش بريغوشين وحاو كودا شاي مغالا دا لينانغراد و هادا اللاي راهدو سين بيتسبيك ساند كي كوني يساقال بقوليو كوبيا لحدن كي ابي وحاو ها انشينير هلك هو يدينا اي كا هايد كالكالي ساعة في ماد و كشاقين شرطي عصبي تالادا وحاو ابيهير دين تايمر كي دادي يسو اي هايد ساقال سانو اووغي او ها سرقال كاتر سانا عيدا مدي عصايا ميدوغي سوفياتي اي كا قيب غالي دقال كي لبادي الدنيا دا اي كورين كي ساكا قيب قاتاي وحنا بريغوشين وكسو شقيه ورشد كيميكادا سو ساري جيرتاي اساها تي وحا و كوبيراي كو خدارين يرا او برعدها اسوغو داديسو اي هيت 18 جير سنادكي 1997 كي ايا وحا لاغو هيلاي حتويو وحنا لا دغاي حبسي دما 2 سنه يا باد markii la sii daayay haddana waxa uu ku biiray koox kale oo burcad ahayd oo ka jirtay magaalada uu ku dhashay Leningrad markare ayaa xatooyo loo xiray sanadkii 1918kii waxana gosha loo galiyay xabsi dhama 19 sano intii uu xabsiga ku jiray waxa la baray xifrada kala duwan waxana la sii daayay sanadkii 1988kii isagoo aan dhameysan xabsigii lagu xukumay maadaama uu muujiyay dhaqan wanaag markii uu xabsiga soo baxay waxa uu galay kuliyada daawada ee jaamacadda Leningrad laakiin mu dhameysan waxbarashada waxana markaas ka dib uu bilaabay ganacsi yar oo gaar u lahaa ganacsigiisa ayaa koboc weyn sameeyay oo raantii sanadii 1989meeyadii sanadkii 1995kii waxa uu magaalada Moscow ka furtay hotel cuntadiisu ay heer sare ahayd oo macmiil la uu noqday Vladimir Putin isagoo kasbaday inuu noqdo cunta sameeyaha gaarka ee madaxweyne Vladimir Putin markii uu xukunka la wareegay sanadkii 2000 makhaayadiisu waxay gaadhay heer casuumadaha looga dalbo madaxda caalamka ee Ruushka booqata ragga afka gariye cunto uu gacantiisa ku sameeyay waxa ka mid ahaa madaxweynihii hore Faransiiska Jacques Chirac iyo madaxweynihii hore Mareykanka George W. Bush sanadkii 2002 Yevgeny Prigozhin waxay isku dhawaadeen madaxweyne Vladimir Putin waxana dhaxmartay wada shaqayn ku dhisnay saaxiibtinimo sanadkii 2014kii waxa la hindisay in la sameeyo shirkad amniga qaabilsan oo la mid ah shirkadii Mareykanka ee Blackwater waxana Putin u ogaa in Prigozhin uu yahay nin yaqaan dadka uu hawlgali kara sida miyir la'aanta ee ka baxsan anshaxa ciidamada waxana uu ka qayb galay soo xulida ciidankii lagu asaasi lahaa shirkadda Wagner shirkadan ciidamadeeda waxa lagu bilaabay rag dambiye culus loo haystay oo xabsiyada ku jiray saraakiil ka tirsanayd ciidamada gaarka ee Ruushka iyo kuwa hay'adda sirdoonka ee FSB waxana markaasii u jeedadu ay ahayd inay gacan siiyaan mucaaradkii go'nigoosadka haye ka dagaalamaya bariga Ukraine gaar ahaan gobolada Donbas la isku yiraahdo Wagner waxa ciidamadeedu ay ku faafeen meelo badan oo adduunyada oo Ruushku ku logia shay waxana ciidankeedu ay ka hawl galeen dalalka Suuriya, Liibiya, Mali, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Mosambik, Suudaan iyo Burkina Faso. Kooxdan caloshoodu shaqeystayaasha ee uu hoggaaminayay Yevgeny Prigozhin waxa Mareykanku u saaray cunaqabateyna kala duwan iyadoo dawladda Mareykanku ay ku eedeysay xadgudubyo ka dhana binaadantinimada. Waxana Mareykanku sidoo kale uu ku eedeeyay inay hubka ay ka soo dhoofsadaan dalka Waqooyiga Kuuriya oo ay saaran tahay una qabteen caalamiya Wagner oo ciidamadeeda lagu qiyaasay ku dhawaad 100 kun oo askari laakiin marar badan khubarada caalamiga ee amniga ay sheegeen in aanay ka badnayn 100 kun ayaa halka askari ee kamidi waxa uu qaataa 3 kun oo dollar iyo lacag dheeraad oo loo siiyo hab musuqmaasuqa Prigozhin ciidamadiisu waxay isku dayeen inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Moscow bishii Juun ee sanadkan kadib markii uu khilaaf soo dhex galay iyaga iyo wasaaradda gaashaandhiga tigaaso Wagner ay ka dagaalamaysay bariga Ukraine oo ay ka sameysay horumar iyadoo ciidankani uu jihaystay dhanka Moscow ayaa arinta waxa soo dhexgalay hoggaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko waxa meesha ka baxday aaminaadii uu Putin ku qabay Prigozhin ninkii adduunyadu ay baratay magaciisa ee ku lug yeeshay dagaalo iyo ganacsiyo ay ka mid yihiin macdantu ayaa habeenkii xalay waxa uu ku nafwaayay shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga magaalada Moscow waxaana geeridiisa siyaabo kala duwan uga hadlay hoggaamiyasha adduunka Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121